habeen anigoo google jooga waxay soo waa lambar aan ahoon marka waqti dambe waan xoogaa isku hundisnay ahayd taraafigaan ka qabtay halow cabdisaa xasan nuur qofanku waa firinaya waayo saddexda magac yaqaan waa shirkadda hormuud haddana waa waqti dambe oo dadku way kala seexdeen hormuud sacadan dadka ma wacdee se waxu jiraana saddex caawo waa garta waxay dhahan systemkan ballaarinaynaa xilligaa shaqaa ku jirnaa waxaan rabnaa kood ayaa kuu soo diri doonaa inaad noo sheegto koodka aad maaratay kuusoo dhici doono isla markii anigoo yaa baraamar koodkiisona koodka haddii aan fiirshay waa dareemay marka waxaan dareemay isla markiiba in lambarkaygi nimankaan ay waafi ku samaysanayaan xarfaanay waa isfahannay nuu kala wadaana kadib ayaa marka waxaa ogaaday inay jiraan xarfaan qaabkan ku qaraabato marka hore waxay sameeyaan qofka waafi qof lacag ugu diraya iska dhigaan qofka lambarkiisa gelinayaan markay olredi waxa u soo baxaa qofka magaciisa saddexda qofki waxaa leeyaa marka ivc balaaskaaga lagu ballaarina waxaa sheegtaa kooda kuusoo dhacay koodka soo sheeg qof marku koodka sheeg waxaa leeyahay lambar sadeed ivc balaaska ku isticmaasho maa sheeg xarma inaan systemka ballaarin lambar sadeedka markuu sheega waxaa ku xiga marka in la weydiiyo lixda god ee bangiga kadibna waxaa lacag ku jirta laga qaato sidoo kale waxaa jira qaab kale ay dadka ay ku dhacaan qaabkaas kale wuxuu yahay qofka waana soo wacaa waxaad leeyahay systemka kuu ballaarinaynaa ee waxaa raacdaa tilmaamaan marka waa loo sheega waxaad leeyahay xidig 72 xidigdhe 619 lambarkii loo dhammaystiraa balfiria waxaa dhan ay sheegayaan waa evc balaaska caadiga si loo diray laakiin angal kale ugu imaanayaan xidig 72 marka lagudhaha waa xidig 712 waa sidii caadiga evc balaaska loo diro xidig kale u dhammayso lambarka marka meesha kaaga sheegilahay ku dhiilaayeen lambarka waa 619 meesha ku dhiilaayeen way isu kaa raacsinayan waxay ku leeyiin 619 lambarka qof wuxuu umalayaa marka wax cusub oo cirka lasoo dhaco cusub inuu meesha gelinaa laakiin waxuu gelinaa lambarkooda ayaga ay lacagta ku bedisanayeen lambarkii u gelinaa kadib waxay leeyiin marka adiga haraagaaga ka warqaba haraagaaga gasho qofkii haraagiisa u gelinaa haraagiisa markuu gashado waxaa leeyahay xataa bata 4 lambar sadeedkaaga geli marka si systemka lagugu ballaari qofkii lacagta tuura markuu lacag tuuro ebr qofkii haraagiis lambar caadiga lacagta ku tuuro ebr marka qofku sala baadan isiga soo fiirina waxba lacag uguma jiraa waxaa fiican marka in taxadar la muujiyo mar walbaba oo qofku kood soo dhaco uusan qofna la wadaagin koodkaas ha ka soo dhaco maaratay facebook ha ka soo dhaco whatsapp ha ka soo dhaco wafi ha ka soo dhaco sideedaba kood soo dhacay inaan qofla aadan u dirin taleefan talagaa soo dhaco koodkii sheegnaaba koodka qofna la wadaagin sidoo kale in laga warqabo dadka waayeelada ah inta badan teknolojiyadda ma isticmaalaan naa laga marma yaqaanin in aada looga warqabo ayagana